السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كحرن علم ورميديا مركز السودو وذا أدي هذا وما سنت أدي أنا رجوكتي أدي أنا وعصب تفضل سبسكرايب سر علم ورميديا جنب لك أنا فرصة هذا شو ورب حنا ذا المستقبل كسوق لي أدي أليدمو أصحابتي هذا اللي وذاك سوق في أديستان سد هذا جوبات جوب في أديستي لايك تشير تي كومنت جنا سد وكل هنا جهل ما بينا ما أنت ورفي عنا ذا يانا دي وذا حبنيها أهو جانك اللي بده حس بي كوه ولنا وذا هذا الك كوه أدن قابكي كركار تقدر لو جرسين لحد ذاك مريكن كأوباهن ama balacagtii u baahnaayeen loo gaarsiin lahaa ayaa heshiiska gaaray xalay habeen istaqda dhexe wada hadalkoodii maalmahanba ay wadeen sida la socotaan jimcihii muddo laba maalmood ayaa lagu kordhiyay muddada ay dawladda sii shaqeynayso si fursad loogu siiyo xubnaha wada hadlaya inay heshiiska gaaraan qodobada ugu muhiimsan oo isku hayaan haddaba kulamadii shalay galabtii ilaa xalay socday waxa ugu muhiimsanaa hal qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo inta badan xubnuhu ay isku hayeen ku xubnaha republicanka ayaa waxa ay doonayeen in hay'adda kaydka federaalka ah aysan ganacsi ama balacag amaah aysan siin karin ganacsiyada lacag amaah oo degdeg ah arintaas ay doonayeen in iyagu ay joojiyaan halka dimuqraadiyiinta ay sheegeen hadii kaydka qaranka loo diido in ganacsiyada amaah degdeg ah ay sii socod markay u baahdaan intaas caqabad ay ku noqon karto maamulka cusub ee imaanaya Joe Biden oo hoggaaminaya isla markaana dhaqaalaha waddanka ay saameyn ku yeelan karto sida darteed qodobkaasi ayaa qodobka ugu muhiimsan waxaana soo jeediyay senatorka laga soo doorto gobolka Pennsylvania oo la yiraahdo Patrick Toomey iyadoo sidoo kalena wiji ka wiji ay xal wada kulmeen gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee senatka Jack Schumer waxaana ay ka wada hadleen sidii qodobkaasi isla markaana aan loo joojin lahayn oo republicanka maadaama ay doonayaan in kaydka qaranka uusan lacag siinin ganacsiyada yaryar amaaha markay u baahdaan weliba amaah degdeg ah dimuqraadiyiintuna ay doonayeen in amaahdaasi ay helaan maadaama dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Donald Trump ama sharcigii CARES Act ay ku jirtay in ganacsiyada yaryar amaah degdeg ah la siin karo ama ganacsiyada waaweyn ayrade amaah degdeg ah la siin karo markay u baahdaan ayaa ahaa qodobka ugu muhiimsan ee la isku hayay xalay saqdii dhexe 12-kii saqda dhexe ayaana go'aan laga gaaray oo la isku raacay heshiis laga gaaray waxaana taasi ay u fududeynaysaa in maanta Kongareeska uu codeeyo lacagtii 900 bilyan ahayd isla markaana ay isku raaceen xubnaha hoggaanka labada xisbi ee dimuqraadiga iyo republicanka haddaba Jack Schumer ayaa xalay markii kulanku soo gabagabo waxa uu yiri heshiis ayaan gaarnay waxaan filayaa in maalinta berri ah ay aqalka hoose iyo sanadka labaduba ay u codayn doonaan sharciga 900 bilyan oo dollar oo la doonayo in dadweynaha lacag lagu gaarsiiyo waxaana ku jirta lacag aan employment oo 300 oo dollar ah oo la bixinayo ku dhawaad 17 toddobaad ama 13 toddobaad markii hore 4 bilood ayaa la rabay in laga dhigo laakiin hadda waxay noqonaysaa in 3 bilood oo keliya lacagta unemploymentiga dadka la siiyo isla markaana maamulka Joe Biden marka la daariyo mar kale haddana lacag kale dadweynaha loo soo fasaxo sidoo kale waxaa ku jirta lacag $600 oo shaqsiyaadka la siinayo isla markaana caruurta sidoo kalena iyaguna lagu siinayo waalidka $500 marka canugu haddii ama caruurta haddii ay ka weyntahay xitaa ay waalidka ay la joogaan markaas lacagtaasi way ku qaadanayaan $600 kuma xirno waxda ah iyadoo la filayana in maanta labada gole waa aqalka hoose iyo sanadka labaduba ay lacagtaasi ay u codayaan marka inta badan murankii waa la soo gabagabeeyey sidoo kale waxaa ku jirta lacagtan lacag ilaa iyo 300 bilyan oo loogu talagalay ganacsiyada yaryar ilaa iyo 80 bilyan oo iskuulada dib u furistooda loogu talagalay iyo lacago loogu talagalay qaybinta tallaalka cudurka coronaviruska marka hadda labada hoggaanka labada xisbi heshiis ayay gaareen maanta codka u horeeyana waxaa la filayaa aqalka wakiiladu inay qaadaan kowda duhurnimo iyadoo sidoo kalena xilliga galbihiina la filayo senatku inay codeeyaan madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la doonayaa inuu sharciga 900 bilyan uu saxiixo inta aan la gaarin caawa saqda dhexe maadaama qarashkareynta amaba maalgelinta dowladda ay ku egtahay caawa saqda dhexe waxaana la filayaa ka hor inuu madaxweynaha u arintaasi saxiixo madaxweyne Donald Trump ayaa isagu xalay saqdii dhexe sidoo kale waxa uu soo tweet garay oo twitterkiisa ku soo qoray maxay kongareesku ay lacag u siin laayihiin dadka u baahan qaladka dadweynaha ma ahan waa qalad ka yimid dhanka dalka China marka waa in si degdeg ah lagu ansixiyaa yuri dadkana lacag degdeg ah si toosa loogu diraa madaxweyne Donald Trump inka soo wada hadalada si toosa ugu lug lahayn isagu waxa uu doonayay lacag $2,000 ilaa $2,200 u dhaxaysa laakiin ma suuragelin waxaana ugu baaqay xalay kongareeska mar kale inay si degdeg ah ku ansixiyaan lacag dadweynaha la siiyo iyadoo hadda labadii xisbi ay soo gabagabeeyeen wada hadaladooda isla markaana heshiis ay gaareen lacagtan 900 bilyan la filayo in maanta loo codeeyo labada aqalba ay u codeeyaan madaxweynahan isla caawa uu saxiixo wixii beri ka dambeeyana sidoo kale ay
hay-adda IRS iyo wasaaradda maaliyadda ay u diyaar garowdo qaabkii dadka loogu talagalay lacagtaasi loogu soo diri lahaa, iyadoo dadka ay IRS hayso informationkooda bankiga oo direct depositkooda si toosa lacagtaasi ugu soo dhicin doonto sidii markii horeba loogu soo diray, halka dadka aysan hayna sidoo kale jeegag loogu soo diri doono. Marka lacagtan waxaa loogu talagalay in xilliyadan Christmaska iyo holi iyo weliba sanadka cusub ay dadkan lacagtaasi sii qarash gareeyaan. Maamulka Joe Biden marka la dhaariyo 20-ka January ayaa sidoo kale waxaa jiri doonta lacagtan ka badan ama 1,200 amaba ka badnaan doonto oo maamulka Joe Biden oo mar kale dadka shacabka ahu siin doono. Laakiin lacagtan 900 oo bilyan ah oo labada xisbi, hoggaanka labada xisbi, maalmihii u dambeeyey ay ka wada hadlayeen, hadda waa la ysku raacay, maanta ayaana codka loo qaadi doonaa si ay u ansixiyaan aqalka hoose iyo weliba sanadka madaxweynahana uu saxiixo, isla markaana dadweynaha ay sidaasi ku soo gaarto, iyadoo hadda sidoo kalena la filayo in codka ugu horeeya ay aqalka hoose ay u qaadaan maanta 1-da duhurnimo. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, haddii aan og, sidoo kale wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii aad leedmo lacagahaasi iyo qaabka ay labada golba ay ugu codeynayaan. Shirkadda Moderna ayaa maanta waxay bilaabaysaa in ay tallaalkeedii u horreeyay u daabusho gobollada dalka Mareykanka kadib markii ay ogolaansho ka haysay hay-adda FDA-da iyo weliba CDC-da. Tallaalka shirkadda Moderna waxa uu ka wanaagsan yahay, ayaa la leeyahay, marka la barbar dhigo tallaalka shirkadda Pfizer oo 7 ka hor ka bilaabmay guud ahaan dalka Mareykanka marka la eego qabowga uu u baahan yahay in lagu kaydiyo, iyadoo sidoo kalena dadka da'doodu ay ka bilaabanay 18 ilaa iyo wixii ka weyn tallaalkan la siin karo. Waxaana tallaalkan uu kusoo beegmay xilli sidoo kale kiisaska waddanka laga helayo dhimashada iyo weliba dadka isbitaalada loo dhigayo cudurka ay mar kale cerka isku sii shareereeyeen. Kiisaska dalka Mareykanka 17.7 milyan iyo 600,000 ayay kor ugu dhaafeen, dhimashadana 316,000 ayay sidoo kale kor usii dhaafaysaa. Shalay oo keliya waddanka waxaa cudurka coronavirusku u geeriyooday 2,516 qof, iyadoo muuqanaysa in 2 toddobaad ay ugu dambeysay 3,000 ilaa iyo 2,000 in ka badan ee waddanka cudurka coronaviruska ugu geeriyoonaya. 492,000 ayay hadda marayaan kiisaska 24-kii saacee lasoo dhaafay waddanka laga diiwaangeliyay 9 gobol. Kiisasku sare ayay usii kacayaan, 23 gobol hoos ayuu dhacayaan, halka 18 gobolna sidoo kale ay dhexdhexaad yihiin. Dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale hadda xayiraado cusub shalay kusoo rageeray wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson kadib markii la sheegay nooc cusub oo cudurka coronaviruska oo khatar ah islamarkaana si fudud ku faafay in laga helay qaybo ka mid ah dalka Ingiriiska. Waxaana wareysal wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson uu xaqiijiyey in maadaama khatartaasi xooggan ay saynisyahanada ay ka digayaan aysan suuragal ahayn sanadka cusub in loogu dabaaldego iyo weliba Christmaska sida loogu dabaaldegi jiray. Waxaana xayiraado cusub uu kusoo rogay magaalada London iyo qaybo ka mid ah dalka Ingiriiska maadaama noocan cusub ee cudurka coronaviruska uu khatar ku yahay dadka yurada u dhashay dalka Ingiriiska. Isla markaana xayiraadahan waxa uu sheegay in ay jiri doonaan ilaa iyo in la xakinayo faafitaanka sida xooliga ku socda ee noocan cusub ee khatarta ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska hadda laga helay. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa waxay wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ku eedeeyey in uu eedeyn been ah dusha ka saaray dalka Ruushka oo lagu eedeynayo in uu ku lug leeyahay weerarkii ugu weynaa dhanka internetka oo lagu soo qaaday hay-adaha kala duwan ee dowladda Mareykanka. Shirkadda Microsoft hadda waxay leedahay sidoo kale weerar labaad ayaa la arkay oo lagu soo qaaday dalka Mareykanka ilaa iyo 200 oo hay-adood ama shirkadood iyo sidoo kale hay-adda dowladda federaalka. Waxaana looga shakisanyahay sirdoonka dalka Ruushka inay ka dambeeyaan, laakiin madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay waxaa suuragalaha dalka Shiinaha inuu ka dambeeyo. Madaxweyne Donald Trump ilaa hadda waa uu diidan yahay inuu si toosa uga hadlo arrintan weerarka dhanka internetka ee lagu soo qaaday hay-adaha kala duwan ee federaalka ee dowladda wasaarada ay ku jiraan iyo sidoo kale xarumo muhiima oo dowladda Mareykanka ay leedahay. Waxaana shirkadda Microsoft ay xaqiijisay in sidoo kale weerarkan cusub oo ay soo qaadeen koox lagu magacaaba yirada Supernova la ogaaday bishii March sanadkan ay oo bilaabmay isla markaana weli uu socdo. Waxaana dowladda Mareykanka hadda ay leedahay lama ogo xogta dhabta ee dowladda Mareykanka laga qaatay, laakiin waxaa muuqanaysa in weerar dhanka internetka oo aada u culus lagu soo qaaday shirkadaha kala duwan ee dalka Mareykanka oo qaarkood ba hadda si ku meel gaar u joojiyey shaqadooda iyo wasaarada kala duwan oo dowladda Mareykanka ay leedahay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oon maanta idihaya, iyadoo la filayo in Kongareska maanta ay u codayaan lacagta 900 bilyan iyo sidoo kale lacagta kale ee 1.4 trillion, taasi oo ah miisaaniyadda dowladdu ay ku sii shaqayn doonto halka sane ee soo socda ilaa iyo 30-ka September ee sanadka 2021. Waxaana la filayaa in aqalka hoose maanta codkooda u horeeya ay dhiibtaan 1-da duhurnimo, isla markaana sanadka ee xilliga galabta ay u codayaan lacagtan 900 bilyan. Madaxweynahana caawa saqdarax intaan la gaarin uu sharcigan saxiixo, marka madaxweynaha uu sharci ka dhigana waxaa loo diri doonaa dadka loogu talagalay lacagahaasi inay gaaraan. Wixii kasoo kordha cilmi waar media ayaad kala socon doonta haddii aad leedmo subscribe, share, gambalalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geli haddii aad leedmo asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad uga faa'iidaysatay. Intan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina cilmi waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. We'll be right back.